ورحمات. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. كنت عيني كبلا بيا دعاء نبي الله موسى وإلهي كبريا ولها إله قلبك واحد كدكتا. رب اشرح لي صدري إلهي لابتهي بلاري هذا الكيك نهد الفهم كرو أما الله وذكران كركدي كل والله. بسم الله الرحمن الرحيم. أضو بقى سمر مالنا يا. إن أتبع علماء رنت يقوم أتسيهين إن أي يقو مرتي قادم إن أنت كهيج يدل كهيج الله قب صدو وحي معلومات أما وحي أقون كسابسان شاتك waxaan doonaynaa ka hadla chaadka runtii chaadku waa aafo qaran ama dhibaato culus oo wadankeena ku jirta in marka waxaan jecelahay inaan in wixii macluumaad ay la siiyo ama aan idin la qaybsado ee ku saabsan chaadka chaadku runtii waa geedkan aynu wada naqaano ee la cuno caalamiyi seerar ee urtinka ah ee inta badan inooga yimaada Ethiopia markay buugaagtu ka hadlayaan waxay raa waa geed laga helo ama aqoonta caalamiga marka la baaro waxa laga helaa wadamada waxay raa Soomaaliya Ethiopia Yemen Kenya iyo meelaha ku dhow ilaa Eritrea laga helaa marka waa geedkaas oo turudii loo isticmaalo in la cuno ujeedada ugu weyn inta badan dadku ay ka yeelin adigu waxyaabo kala duwan baa loo isticmaalaa bay raahdaan qaar waxay mesela culimadii hore waxa kale waxay cun jiray waanu ku khalaawaynaa habeenkii baan ku soo jeedinaa qaar kood waxay raadaan wuxuu keenaa inaad active noqoto ama ruux aad u soo jeedo alert wax badan qaban karaya in qaar kood waxa laga yaabaa inay raadaan ardaydo kale raadaan imtixaanado kale u fiican yahay oo lagu soo jeedaa laakiin waxa soo dhan wax dhaba waxba ka jira mise waxba khaldan dhaqtar ahaan marka laga waramayo waxa la yiraahdaa geedkan wuxuu dhibaato badan ku keenaa laga bilaabo afka lagu cunayo waxa uu keenaa xanuun xagga dhaqtarnimada loo yaqaano stomatitis ama af xanuun geedka markaad afka geliso wuxuu dhaawacayaa afkaagii ama daamankaagii iyo qaybaha soo dhabuu dhaawacayaa marka waxa kaloo dhaawacayaa ilkaagii waxa laga yaabaa inay ilkuhu ay ka daataanba marka waxa weeye waa geedkaasi halista afkii ugu horeeyay ee lagu cunayayba dhibaateynaya haddii ilkuhu ka daataana waxa uu keeni karaa in xitaa qaabkaagi ama muuqaagi uu isbedelo in aad u cunayay maalin ina yara aragtay markaas waxa ku leedahay aabba abeed ku tiri ninkani wuxuu leeyahay wajiga caruurta isagu wajiga caruur buu bixiyay marka gurigooda soo galo marka waxa weeye taasoo dhan waxa keenay ilkii daatay ee wanaajinaya ama wax ka bedelayay daaminkeena iyo afkeena af xanuunkaasi waxyaabaha u dhali kara waxa ka mid ah waxaana wax ilaahay ugu talagalay maaha ilaahay wuxuu yidhi cuna waxyaabaha wanaagsan ee cuntooyinku ka mid yihiin cuntooyinkuna inta badan wax jilicsan oo aan dhibaatana lahayn taasi waxay keentaa in afku markaad ku wado eed ku celisay eed ku celisayd ka dan weydo uu aakhirka isbedelo xuubkan afkeena uu marka dambena isu bedeli karo kansarba inaad afka kasar ka qaado oo xanuun runtii caafo aad u culus oo aan dawo lahayn waa dhibaato uu keeni karo dheer ruux xanuunto waxyaabaha keenta waxaa ka mid ah in xuubkeedan hoos u dhan isbedelo in ay calooshu nabar yeelato iyo in ay marka ugu dambaysa ay dhiig keento intaba oo arrin suurtagal ah waxaa kaloo ruuxaasi ku dhacda dhiig la'aan sababaha dhiig la'aanta keentana waxaa ka mid ah qaybo misal fitaminada jirkeedu ay calooshu qayb ka yihiin ayaa iyaguna ayaa baaba qayba soo saaro misal ka qayb qaata in fitaminada la nugo oo loo yaqaano intrinsic factor ayaa meesha ka baxa dhibaatana ruuxaas wuxuu yeelanayaa xanuun joogta uu ku yeelanayo calooshii markaynu caloosha ka gudubno waxaynu u gudbaynaa beerkii waxa uu qaad ku dhaawacaa beerka beerku runtii waa xubin aada u muhiima jirkeenna waxaanay soo saartaaba la dhahaa
shaqo waxay nahaysaa ilaa iyo 500 oo shaqo oo kala duwan 500 oo shaqo waa nicmooyinka Ilaahay na siiyay cunto kasto oo jirka soo gasha iyada screen gareysa ama screen weyn way eegaysa maxaa sunay ku jira maxaa cayn kara maxaa qaldan dibeytana beerku uu saxaa wax Alla wixii uu arkay ee qaldan ee ku jira uu ka dhex saaraa waxa jira protein uu soo saaro waxa jiro saaro sonkoraha jirka oo kale uu kaydiyaa marka wax weeye shaqooyin runtii ah waxa lagu qiyaasaa dad internetka iyo meel kasta eego shaqada uu shirki beerkiina noo haya waa 500 oo shaqo marka isaguna wuxuu ku keenaa beer xanuun buu keenaa waa suu joogta ah beerkii bay dhaawacaysaa haddana way dhaawacayaa haddana uu dhaawacayaa aakhirka waxa dhaca xanuun loo yaqaano liver cirrhosis ama beer xanuun beer xanuunkaasi waxa dhacda hadhowto hadduu hilibkii ama beerkan midabkan ugu naqaano isu bedelaya uu iska bedelayaa waxaanu isu bedelaa taharo taraasina dibetana shaqadii 500 ee shaqay meesha ka qabanayay ayaa ka baxaysa hadii ay dhacdo masalan in la yiraahdo ruux beerku istaagana hadii la yiraahdo laga bedelo wuxuu qaataa ilaa iyo $10,000 oo dollar ayuu ku kacayaa marka inagoo haysna fursada fiican ee ah inaynu badbaadino beerkeenna iyo caafimaadkeenna iyo nolosheenna maxaa inoo geenaya wax ay masalan sum ah oo habeen iyo maalin afkeenna ku qaadanayno aniga waxay la tahay inaynu kala doorano caafimaad iyo xanuun aan waliba kasoo noqosho lahayn markaynu ku gudubno beerkii ee uu beerku sii eega ee uu wixii ka qabas qaban karaya iska xalin karaya xalin wax laga yaabaa inay qaybo badan oo ka mid yihiin ay dhiigga raacaan dhiigga markay raacaan meelaha ugu horreeyay tagaan waxaa ka mid ah wadnaha jaadku wuxuu keenaa wadna xanuun wadna xanuun hadduu ruuxaasi ku yimaadana waxay noqonaysaa ruux daal aan daalan oo aan shaqo qabsan karaynin hadduu yar dhaqaaqo neef qabatoobayo naqasku ku dhagayo oo waxa laga yaaba hadduu yar socdo kolba gidaar fadhiisanaya marka waxa weeye wadna xanuunkana koobu ku yahay waxa kaloo koob ka yahay dhiig karka had iyo jeer alle dadka qaadka cunaa waxaa caan ku ama lagu arkaa dhiig kar dhiig karkaasi waxa laga yaabaa siduu u leeyahay qaraaca wadniisa fara badanaya madax xanuunkiisa badanaya daroogadana way lowsiinaysaa waxaa laga yaabaa inuu culayskaa faraha badan ee ku yimid xididada waxay goynayaan xididadii maskaxda hadday xididada maskaxda gooyaanna waxaa ka dhasha xanuun aada u daran oo loo yaqaano stroke baa la yidhaha ama faaliga xanuunka la yidhaaho marka taasina waa runtii aafo kale oo dadka ku iman karta oo jaadku uu wato maanta waxaad arkaysaa dad yaryar oo aada u yarar 20 jirro 30 jirro 40 jirro jaad cunayay oo markiiba uu ku keenay stroke faalig hadduu ruuxa laxaadkiisu kala dhantaalana waa handicapid baa la yidhaha waa ruux kala dhantaalan oo u baahan wuxuu ummadda tara iyo wax kusoo kordhiya iska daayo isaga laga yaabaa gacan qabasho baad masha tagi karayo marka taasina runtii waxaana kaloo laga yaabaa hadduu strokaasi aada u culus yahay inta noloshiisa ka hadhay oo dhan inuu sariir saaraado bad ride baa sariirtu saaraanaya waxaanay keentaa hadduu stroke dhaco 2 saacadoodba in mar dhinac loo rogo mujtamacaagii iyo dadkaagii iyo waalidkaagii iyo eelkaagiina wax tarta iska daayo adigii baaba culays ku noqonaya in 2 saacadoodba mar dhinac lagu rogo waxaana lagaa ilaalinayaa inay nabar ku samaysmaan jidhkaaga cagahay kaaga samaysmayaan dhabarkay kaaga samaysmayaan gacmahay kaaga samaysmayaan dibetana waa in 2 saacadoodba mar dhinac ruuxa loo rogaa markaas runtii taasina waa afa kale oo dadkeennu ay gacantooda ku doonayaan haddii aynu ka gudubno wadnaha iyo masalan dhiig karka iyo wadna xanuunka uu keeni karo qaybaha kale uu raadka badan ku leeyahy waxaa ka mid a habdhiskeenna dareen wadka ama waxaa loo yaqaano central nervous system baa la yidhaha ama oo maskaxda iyo qeybta xangullada ayuu culays badan ku keenaa arrinka ugu horreeya aadka loo dareemo waxaa ka mid a ruuxii uu soo qayalayaa 3 mijoodbaad uu soo cunayaa oo aan birqaamay buu leeyahay habeenkii oo dhan hurda ma jirto hurda la-aan baa ku dhacaysa hurda la-aantaasina runtii wax badan bay ku keenaysaa waxaa dhowto markuu tooso waxa laga yaaba inaanu shaqatay karin ruux daalan ayuu noqonayaa dabeetana shaqooyinkiisii iyo howlihiisii uu gabayaa waxaa laga yaabaa in shaqo kasta laga yariyo waxaa laga yaabaa inuu caruurtiisii uu cidla dhigo waxaa laga yaabaa in qoyskiisii uu masaaribiisu saari kari waayo marka hurda la-aan buu wataa ilaahayna wuxuu noogu talagalay inaynu maalintii oo dhanna cararno habeenkii oo dhanna aynu iska nasanno aynu seexanno marka waxaad moodaa qaadku dhibaatadu leeyay wax weeye nidaamkii ilaahay noo jeexay obesitkeedu wuu isagu dhigayaa sidii ka soo horjeeday habeenkii wuxuu leeyahay iska qayil ama soo jeed maalin odhanna hurd marka taasina runtii soo jeedka waxa weeye xitaa hurdada khasabkaasi waxay keentaa waxyaaba badan oo ilaahay jirka ugu talagalay sida hormoono loo yaqaano cortisol oo ruuxa firfircoonaya
oo maalintii soo baxa inay kuwaas isaga laftigiisa jirkiisii ay dhaawac u geystaan. Marka runtii waa aafo aad u daran, waana wax weeye dhibaato badan oo dadkeenna haysata. Xanuunada kale uu keeni karo waxaa ka mid ah xanuun loo yaqaano depression. Depressionku waxa weeye waa xanuun ruuxu uu noloshaba nacayo. waxaa la yidhaahdaa anhedonia of ingrisa ku yidhaahdaa waa lake of enjoyment of life, inuu ruuxu nolosha ku raaxayso. Halkaa tag waxaa qabso, waxaan guri dhisto, guri baabuur iibso, reer samayso, waxaasoo dhan isaga way kama saxmayaan depressionka. Yaa dabeytana hadday xaaladaasi si socoto waxaa laga yaabaa inuu isdilaba, noloshii oo dhan buu nacay, adduunyada waxba uma arkayo. waxaa laga yaabaa waa ninkaa iska halkaa iska fadhiya, cunto odhamaya ha la isiiyo, dhar iska bedeli maayo, reer iyo caruurtoona danka ma laha. markaa depressionkaasina waxaa wata jaadka, waana markuu dhiigga raaco waxyaabaha uu ku keeno habdhiskeenna, dareen wadka ama maskaxdeenna. waxyaabaha kale uu keeni kara waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano mania. maniyadu waa xanuun ruuxu masalan uu dagaal iyo rabshad badan uu keenayo. waxyaabaha uu isku arki karo haddaad iminka internetka meel kasta ka egta waxaa ku qoran ruuxu wuxuu samaynaya waa hyber active. waxaa laga yaaba habeen oo dhan inuu shaqeeyo, biyo kala rogayaa, gurigan uu hagajinayaa buu odhanayaa. marka firfircooni dheeraada oo aan ahayn tii saxda ahayd ayaa ku jirtaa. mararka qaad waxaa laga yaabaa isagoo si hadal degan isaga hadlaha uu iska qaylinaya, qayluu ka kacaya. dabeytana waxaa laga yaabaa in qoyskii oo dhan uu hurdadii uu ka kiciyo. dhibaatada kale uu keeni karo waxaa ka mid a pressure of speech, hadal aan xad lahayn ayuu ku hadlayaa. qaarkood waa laga yaabaa inuu hadalka uga joojiyo, laakiin qosolkiisu waa xaddhaaf, hadalkiisu waa xaddhaaf, qayladiisu waa xaddhaaf. waa waxyaabaha maaniga waalida runtii xaddhaafka uu keeni karo. mararka qaarkood wuxuu isu arkayaa waxa la yidhaho grandiosity, inuu dadkanba uu ka weyn yahay ama uu ka sarreeyo. yaa grandiosity waxaa laga yaabaa inuu yidhaha I am a man of personality, anigu nin shakhsiyad laana. yaa intuu mirqaamo uu isu qaato inuu cid walba ka sarreeyo, cid walba wax u sheegi karayo. marka taasina runtii waa dhibaatooyin kale uu leeyahay. waxaa ku leeyahay delusionist, khakhayraad. wallahi halkana lay dabagalaya, qolaa iwan jalaysa, waxbaa i daba socdaa, malag baan arkay, waxaasu dhuraya. mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ku hadlayo hadallo isdhaafa. yaa isagoo kaaga sheekeynaya hargeysa ayuu haddana la dhadu boodayaa, haddana mar kale wuxuu ka hadlayaa Australia, haddana wuxuu geynaya Canada. waxaa loo yaqaan waxaa si afgaris kale flight of ideas waxaa lagu yaqaan fikrado dulduulaya. hal shay baa badanaa ruuxu uu qabsadaa. waxaa laga yaba inuu shaygaasi kaaga warramo, uu dabeytana si xidhiirsan wado, uu dabeytana tiisa aanu ka bixin. laakiin dadka badanaa qaba manic psychosis baa la yidhahdaa, waxyaabuu keena waxaa ka mid a IDS-kaasi aada isu dhaafdhaafaya oo lagu tilmaamo inay yihiin waxa ugu horreeya ruuxa ku garan karto inuu miyir qabiin waalay waxaa ka mid ah oo IDS-ka dulduulaya. dadooda sheekaystaan uu kolba beel ku boodo, waxaa laga yaba inaad markaaba taado nin ruuxan waxba ka siiya soo maa. yaa markaa taasina runtii afa kale uu inoo keenayo. waxaa kale uu leeyahay muurkiisu isbedbedelaya, waxaa laga yaabaa mar uu faraxsan yahay, mararka qaarkoodna uu ooyayaaba. yaa uu iska ilmaynayaa, wuu warwarsan yahay, wuu cadhaysan yahay. mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ismacaashsiinayo, wallahi isagoo xanuun daran ahay oo odhaya duri madax xanuun baan qabi jiro, mar alla markaan baalkaa cuno waan ku caafimaadayaaba. yaa euphoria la yidhahdaa, dareen dhibaatada runta ee haysata waxaan ahayn buu baalkani ayuu maskaxdiisa soo turjumaysaa. sakaraad baa tahay may waxba ma qabtiinba ayuu soo taagaya. mararka qaar waxaa laga yaabaa cado inuu besti yahayba oo xanaagsan yahay. taasina waxay dhibaatooyinka uu ku keeni karo xagga dareen wadkeenna. nin baa waxaa laga sheekeynayo, yidhi nin bay beri jaadkaas uu aad u cuni jiray, mar alla markaan jaadkaa ka kaco, waxyaabaha ugu horreeyaan isku arka waxaa ka mid a gurigeygu baan tagaa, nimankii aan meesha wada fadhin baa daaqadaysa soo taagaa, habeen oo dhan way caayaan buu yidhi. habeen oo dhan hal cayaan kala soo taagay, fadh ab baan ka tagnaada buu yidhi. yaa marka waxaa layidhaha auditory hallucination, wuxuu maqlayaa waxbaa u qaaqaayir maqal qaaqaayiraada ayuu maqlayaa. deetana wuxuu subaxii baan tagaayo guryoodiima ku kalahaa, mee hebel mee ayaa reerka ku dhacaa, saa uu hurdaa oo goormuu yimid saaleo dee xalay buu seexday. isaguna wuxuu aaminsay inuu saaka kasoo dhaqaaqay meeshii markii uu soo toosay inuu ninkaasi uu ka tegay. marka waa waxyaabaha runtii dhibaatooyinka uu leeyahay ee maskaxdeenna dhaawacaya. masalan cabsi buu leeyahay, cabsi fara badan waxaa laga yaabaa marka qaarkood ruuxu wuu canaya, wuu baqanaya, wuu baqasho badan buu yeelayaa. marka qaarkood waxaa dhacdaa inuu dadku dhan bacda uu arkay. nin baa laga sheegayay jaadkaas mar alla markuu soo cuno cid alla cid kastoo soo dhado daba dhaqaaqa uu ka shakeeya.
horta muxuu kan ka daba socdaa walaalba ruux waa dalal aan shaqo isku lahayn oo laba dariiq oo kala duwan haysta nin baa maalo urumay tabaal ka qay aad u cunay wuxuu yidhi baabuur baa habeenkii oo dhan waxoogay daba socday waxaan u baatay maxaa ku daba dhigay baabuurka horuu socday baa reefsi dibu ugu baxay kii kii baa waraas oo ku siday suwi maxaa naga daba socotaa dee waxaa la waxa yidhi ka dhexeyd ma jiraan dariiqu baa kulminayay marka waxyaabu leeyahay khayraadaasi iyo cabsidaa faraha badani marka waxaa kaloo xitaa dad kale laga sheekeynaya inay yidhaahdeen nin baa laga sheekeynayay bari intuu aada u qaylay qaylay buu mashquul galay deetana wuxuu sameeyey nig markuu meeshii iska kaajiyo hawshiisii soo dhamaystay nig iskiisii wuxuu baabad ka dhigtay nig iska u xidhnaa ayuu soo umaabatayba dadkii baa la yaabay yidhi waa oogsidee ilaa uu eego muu ogeyn in isagu cumaamadiisii tahay ayuu aaminsanaa marka taasina runtii waa dhibaatooyinka uu leeyahay ee loo baahay aada laga taxaduro marka dee wadanka masalan innagu qoraallo runtii daraasadna kama samayno daraasadahaynu samaynaa way yaryihiin laakiin wadanka ingiriiska oo ay wax badan laga qabtay waxay ka warrabeen masalan west london oo kale isbitaal ku yaalla waxay dhahen somali immigrants and refugees ayaa waxaa lagu arkay inay shaqo la-aan badani ku dhacday ma shaqo tagaa waay maalintoo dhan uu qayalayaa habeen oo dhanna uu jiifaa waxaana la xaqiijiyey unemploymentka ama shaqo taga la-aantaasi inay ugu wacan tahay inay ugu wacan tahay jaadka cunay jaadka ayaa keenay marka waxay leeyahy waxaa dhacay isbitaalkii isbitaalada markii la dhigay waxaa la arkay psychosis uu qaad ku keenay ya dhibaato dhaawac xagga maskaxda uu keenay marka taasi runtii waa dhibaatooyin aada u fara badan oo qaad ku keenayo oo xagga maskaxdeena ku keenayo depression baa la dhaa maariya la dhaa schistofrenia la dhaa insomnia la dhaa marka waxaweyaan wuxuu aada u dhaawacayaa waxaa lagu qiyaa in yaroo kooma ka soo qaaday laakiin ilaa 15 xanuun ayuu wuxuu ku keenaa maskaxdeena haddaan qaybaha kale usoo gudbo qaybaha kale runtii aadka u muhiimka waxaa ka mid a habdhiskeenna taranka taranka waa nidaam ilaahayba ugu talagalay cimirku waa kooban yahay inay tafiirtu ay kusii socoto dadku waa kuwii waaweynaa waa gaboobayaan dhalinyar baa bedelaysa kuwii gaboobaa way isbedelayaan qaatana dhalinyara baa bedelaysa marka waa sunnaha saxda ee ilaahay adduunkan ugu talagalay in jiinba jiin uu ka bedelo oo waalidkaana intaad yareed wax ku taraan adigu markay waalidkaagu weynaadaanna aad adigu wax tarto bal ruuxaagii wax tar laga filayey ya oo ubad u soo kordhiya haddaad waxba dheli waday wax ku taraya ya habdhiskiina tareka wuxuu ku kenaa premature ejaculation in masalan markuu xaaskiisa dhaahdo u tag wixiiba ay kasoo daadanayaanba waxba ma gaadhsiinay meeshii loogu talagalay premature ejaculation baa fikrisa lagu dhaha taasi runtii waa mushkilad weyn oo dabeytan ruuxii fertilityga ama dhashii ma soconayso waayo waxa loo baahan yahay qiyaasta ugu yar ee loo baahan yahay horta waxa la doonaya inay biyahan aan cidlada ku daadan qiyaasta ugu yaree la rabaana marka laysku celceliyay waa ilaa 3 ml bay dhahdaan 3 ml ba haddaanay gaadheen ama nus ml ama hal ml uu sii deynayo halkii 3 looga baahnaa matafiir baa soconaysa marka taasi wuu keenaa waxaa kaloo keenaa loss of libida la yidhaha fikrisa wax lagu yidhaahdo oo ah rabitaankiiba uu joojinayaa qoyskii waa joogaa reerku waa u dhisan yahay maba raboba waxaa laga yaabaa raashinkaa inay u karisa mooyaane dan kale uu ka leeyahayba ma jirtay inaa hadday caruur jiraan inay hayso marka rabitaanka wuu ka masaxaa marka waa afo kale uu ku keenaa habdhiskeenii taranka waxaa kaloo ku keenaa impotency baa la dhahaa fikrisa waxa lagu dhahaa oo ah inaanu dareenkiisii kacayninba mar wuu yarkaa kacayaa laakiin wixiibaa ka daadanaya marna waxa weeyaan kicitaankiiba maba jiraba wuu rabaa laakiin baalkiibaa ka baktiyeyba soma hadduu ka baktiyo maa xiriirkii qoyskaa jiraya ma jirayo impotence baa la dhahaa marka taasina waxaa laga yaabaa imika marka cisbitaalada la yimaado qoysas badan oo ka cabanaya ninkii waxba iguma filay dhakhtar maxaa ku samaya ya waxa ugu horeeya doona soo maxay waxaa la yidhaha shay kasta oo xanuun kastoo yimaada waa in la joojiyaa sababtii koowaad ee waxaan keentay primary cause hadduu jaadku kugu keenay jaadkii iska jooji hadday wax kale jiraan haddaad imika gaasari qabto oo wax kastoo kugu kicinayaad cunayso mala rajo miya laga qabaa inaad bogsanayso lagama qabo waxaa rajo laga qabaa horta wixii kugu kicinaya oo dhan jooji markaa jaadkuna waa saasoo kaleo wuxuu keenayaa impotency xalkiisuna waa maxay waa in la joojiyo waxaa kaluu keenaa waxa loo yaqaano spermatonareya spermatonareya waxa laga yaaba haddii aad shaybaar u dirto
in la yiraahdo manadiisii baa la socota kaadida waa la socota kaadida ku soo oranaya dabeytana wixii baa kaadidii baa la socdaa waxaa mararka qaarkood la isweydiiyaaba filay culimadu isweydiisaa ruuxu haddii manadi ka soo daadanayso ma tukan karaya daahir ma noqon karaya waayo waa kan mar walba jinaabaysan soo ma waxaa loo baahnaa inuu iska soo waxaan mar walba ka soo baydho isaguna isagoo ah masalmaanta o dhan qayliya oo wixii biyihiisii o dhan banaanka yaallaan oo kaadidada socdaan ayuu haddana odhanaya maxay salaadii baan tukanayaa marka taasina waxa weeye dhibaato kale ku keeni karo waxa weeye dhibaatooyin ku keeni karaya marka mar xaggii dhiskii taranka kusoo koobno rabitaankii qoyska ma jirba rabitaankii masalan gabadha u hamooreeyey ma jirto biyihii way ka daadanayaan oo halkiisii ma gaadhsiinayo waxaa laga yaabaa kicitaankii kaa kiciisu wax nafla ma laha mararka qaarkoodna wuxuu ka daminayaaba maxay dareenkiisiba inuu ka hakaco uu ka fadhiisanaya marka runtii waxaasoo dhan waa aafo ka hor imanaysa abuurtii ilaahay ee ah in tafiirtii ay sii socoto haddii ay ummaddu saas u farabadatana dhalmadii bay yaraanaysa hadday dhalmadu yaraatana maxaa dhacaya dadka joogaa way gaboobayaan ciddii bedeli lahayd baa meesha laga waayay ciddii bedeli lahayd haddii laga waayana ummaddaasi waa ummad maxay baabaaday ummaddaas waxa weye dalkaasi waa laga dareeraya hadhowto cidda ugu xigtaa ama cadowgoodu baa dib u qabsanaya iminka runtii waad arkaysaan oo waddamada yurub oo aada ugu talin jiray in tafiirta la joojiyo oo ka dagaalami jiray oo jiraa la joojiyo oo waxay aada u dhiirigelin jireen tumashada maanta jarmal maxay ku keentay jarmal wuxuu qaadanaya dad ciid malaayiin ruuxa oo afrikaana iyo eshiyaana ayuu rusanaya maxaa keenay awalba muu bana 80 million buu ahaa 10 sano soo socda 10 million baa dhimanaya hawlbadhna hawl may 40 million baa dhimanaya mujtamaciisii kala badh baa meesha ka baxaya wax gaboobay iyo wax dhintay wax alla wax caruuray kuwaasi dhalayna ma jirto deetana maxay keenaysaa in warshadii xidhmaan inay jaamacadii xidhmaan in cid wax loo dhigan la waayo in dabeytana bal sida keliya ku badbaadi karaa ee cid dadka usii shaqayn kartaa waa inuu xooggeena urursado afrika iyo eshiya dadkii ka qaadanaya dabeytana waa waxweeye kuwaas u doonayan waxbaro dabeytana ay warshadihii dabeytana intoodii waayeelkaheed a usii shaqeeyaan marka fertilitygu waa muhiim waxaana muhiim mutadi sida ilahay noo sheegay oo haddaynu dayibaadka cunno cuntooyinkaa wanaagsan ilahay noogu talagalay caafimaadkeena uu fiicnaanayaa reerkeena qoyskeena uu dhisnaanayaa wax alla wixii dareenkaaga luminayo dhanna meesha ayay ka baxayaan marka taasna runtii waa aafo uu ku keenay habiskeena darewadka cabashooyinka ugu dambeeyeynu soo gabagabeynayna waxaa ka mid ah waxa uu keena constipation dadkeenna oo dhammi maanta waxay ka cabanayaan constipation constipationka maxaa keena cid constipation ka jawaabaysaa ma jirtaa caloosha ay taagan oo dhaqaaqila yaa waxaa laga yaabaa ilmaheena yara caloosha ka cabanayaa waxa weye kii weynaa uu ka cabanayaa waxyaabaha constipationka keena waxaa ka mid a qaadka qaadku hadduu constipation yimaadana waxa xiga wax loo yaqaano xanuun baa jira dadkeena aada caan uga ay ka cabtaan oo ah xanuunka loo yaqaano maxay ya gardalamay may waxa ugu kaasi waa jermis ku dhici karo mar walba u dhici karaa laakiin babaasiir bay ka cabtaa babaasiirta waxaa keenaa marka ay calooshu istaagto ruux wuu ducanayaa wuxuu is odhanayaa wax iska keen soo ma waxa uu iska keenayaana wuxuu keenaa xididada malowadka ku jira ee malowadkeena nafaqeynaya baa balbalaana faaxa afar greed baa loo qaybiyaa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waa wax yar oo gudaha laga taabanayo mararka qaarkoodna wax weyn baa kaasoo dhacaya soo ma waxaa weyne kaasoo dhacaya mararka qaarkood oo saddex xididoo meesha ku yaalla ayaa bannaanka imanaya soo laabadsamaya hadday taasi dhacdan maxaa la keenaya in qaliin lagu sameeyo qaliinka marka la sameynayo waxaa kowkaa waxaa loo yaqaana bowel barbarish in meesha saxaraa ku jirtay caloosha lasoo shubo dhakhtarka maxuu markaa faraa kula jiraya saxaradee ya waxaasoo dhanna waxaa keenaya maxay jaadkaa kowkaa qaabka labaad ee ku timaado life stylkeena ama qaabka labaad aynu unoolahay weeyaan oo waxaa laga yaabaa cuntooyinka waxa weeye caloosha socodsiiya waxaa kowkaa buushaha buushaha inagu maanta xaggeynu geynaa intaan waxa laga yaabaa ka haadino ee waxaynu siinaa maxay dameeraynu siinaa waxaa la yidhahdaa cuntada buushuhu la socdo cuntada caafimaadka qabta haddii buushaha laga saaro cuntadaasi maaha cunto caafimaad qabta waxaa dhacdaa masalan cuntooyinka lainoo keenayo laynoo soo waaridayo ama dibadaha laga keenayo buushaha waa lagala soo baxaa buushaha gooni baa loo iibiyaa professor talyaani oo loo dhigayay nutritionka ayaa wuxuu yidhi kiiloga buushihii waddanka talyaaniga 4,000 lira laga siiyaa kiiloga daqiiqdana waxaa laga siiyaa 1,000 lira maxaa kala qaalisiiyey oo caafimaadkii waxa weyaan caafimaad qabki wuxuu buushuhu keenaa
xidmaha markuu marayo isaga lama dhugo calooshiinu ma karto dabeetana dhuto wuxuu noqdo masku biyo badan ay meeshay galaan culays buu ku keenaa dabeetana calo xidmaha muxuu samaynayaa dhaqdhaqaaq wax lay sameeyo loo yaqaano peristalsis oo ah inuu wixii iska tuujiyo dabeetana saasi caloosha ku soconaysa laakiin haddii buusha la waayo calooshaadu ma yeelansa dhaqdhaqaaqaasi iyo culayskaasi midna ku imanayo markaa dhibaatada labaadna waa life stylka iyo jaadka waxaan ku soo gabagabaynayaa dadkaygii waad anigu nin dhakhtaraan ahay weligay jaadadka ma saaran daadayduna waxay maraysaa qonto waxaa laga yaabaa in maanta ka qaylaya soddon jirki inuu konton jir inuu ka daaweeyo soo maa wiilka beelay dhalmahayo yaa caloosha taagan waa ruux farastaritiga u shaqaysan karaynin soo maaha waxaaso dhan waxa wata masiibadaaso dhan waxa wata maxay jaadka waxaa dhalinyartiinan iyo ku intaynay la joogtiyay intay naga maqanba waxaa doonaya inaad fariin qaadaan ah qaadku uma fiicina caafimaadkaaga laga bilaabo afka ku xigsii hunguriga caloosha ku xigsii beerkii ku xigsii wadihii ku xigsii waxaad ku xigsiisaa habdhiskii tarankaaga dhashaad ugu dabargoynaya ya waxaasoo dhan runtii waa waxaana loo baahan yahay ruux waliba inuu go-aan ka gaadho wixii uu ka yeelaa ninka yaree dhalinyartee maanta loo tusiyay inuu waxaan yahay wax runtii important oo mas-uuliyiinta sare ina waxay cunaan inuu yahay runtii waxaan aaminsanaya tahay qiimeyn liidata waxay ahayd inaynu meelaha ugu xunxun geyno inaynu geyno maxay meelaha ugu liita ay ka mid yihiin maxay meel luuqay ad sabab haddaad tinto dee ma jira wax shaaric lagu iibinayo gaadhi hoonka tumaya ka soo baxay soo baxay baalkiibaa yimiday ma jirto soo ma waxay ahayd in laga mamnuuco goobaha shaqada waxay ahayd in laga mamnuuco guryaha waayo wuxuu aabbuhu ku dhaqmo ilmihiisi baa qaadanaya soo ma aabbuhu waa rool model bar waa tusaale sidaad u tukanayso sidaad u feedhanayso sidaad u seexanayso sidaad u shaqanayso sidaad u labisanayso iyo fikirkaagu wuxuu yahayba had iyo jeeraale waxaa tusaale ah aabba waxaa laga yaabaa haddii qoyskaasi ayyihiin qoys mutacalimiina intellectualisa ilmahooduna waddadaas buu qaadaya laakiin haddaynu jaadka intaynu qaadno gurigii geyno maalinta dambe ilmaha yarena muxuu urursanaya un karaabada misna ku dayaya soo maa ya waxaa la yhaha wax kale iska dhaafo inagu maanta dhibaatadu baalkaasi nagu hayo dariiqyadii baa lagu daadinayaa laamidii la marayaba intay qeyla dadkii itxaanka ku ridayaan riyaa imanaya baabuurtii baa jiirisa macnaha saxmad iyo kidid baa muraya wax kale iska dhaafo xitaa maanta riyan adaad u fiirsato maalinta dhow hirtaa soo ma iyaguna dariiqyada maleega waxa weyaan rid wa qaadanaysatay xaal oo dhan bay jaadkii la siinayey ayaa iyada muxuu ku sameeyey intii uu binaadan ku sameynayan lamid buu ku sameeyey deetana soo wuxuu soo kacaysaa iyadoo kici kari la deetana bacadkaasay soo dhigaysaa xitaa ma dareemaysa kulaylka fara badan soo maaha ya bacadkaasay soo dhigaysaa maanta raagaasay jiiftaa ma cunta hagaysan doona mayso runtii waa aafa runtii qaran marka waxaan ku soo gabagabaynayaa aada iyo aad baad u mahadsantihiin waxa weeye aniga dhakhtarnimada waliba waxay dhaan waxaana guddoomiyaa ururka dhakhaatiirta waxaan xambaarsanahay fariin dhakhaatiirteedii ka timi guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta ayaa dhowr bilood ka hor laga doortay marka dhakhaatiirta fariintaas aad idinka sidaa inaad baalkaasi aad ka dheeraataan eelkiisa ka dhee eelkiina ka dheeraysaan ummaddiisana ummaddiinana ka dheeraysaan ya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu